wixii aan filanaynay waxaan halkan u taaganahay wax badan ma dhihi karo maanta waa xamaadaysa waa xamaasaysanahay walaalkay koofi waxaan leeyahay hambalyo welcome to the muqdisho once again insha allah bismillah wa kusugeyna iyo dhalinyarada kale oo la xirnaadna kulligiin waxaan leeyahay hambalyo waxaan kala u hambalyeynaa dawladda Soomaaliya sidii cadaaladda u fiirisay in uu walaalkay dad rabeen in ay magaciisa uga dheelaan laakiin maanta soo baxday in uusan wax lug ah ku lahayn waxa socda aadan u hambalyeynaa dawladda Soomaaliyana waa ugu hambalyeynaa guuleysta adinkana miidiyaha koofi wuxuu aamusiyiinta musuqmaasuqa sida weyn u yeedeenay maxkamadana maanta ay fasaxday bal taas ma cadeynaysa in cadaaladdu ay jirto wallahi cadaaladdu waa jirtaa waxaan aaminsanahay inay jirto koofi ma uusan ahayn nin musuqmaasuq ma ahayn koofi wuxuu ahaa nin aad uga fog musuqmaasuqa tan lagu eedeeyana waxaan qabaa in ay ahayd wax aan jirin waana cadaatay taas waxay cadeynay marka cadaaladdu inay shaqeynayso Soomaaliya cadaaladdu ha waarto cadaaladdu ha shaqeyso waxaan leeyahay once again koofi ma laga yaabaa koofi dadkii ku soo eedeeyay dacwada musuqmaasuq inuu maxkamadda siin la karo of course waa dhici doontaa insha allah bismillah kariim waxay isku dayeen inay koofi magaciisa uga dheelaan laakiin waxaa ilaahay mahadiisa magaca koofi inaan lagu dheeli karin waxaa ilaahay mahadiis ah qofku hadduu daacad yahay daacaddu waa soo baxdaa daacadnimadiisu uu ku soo baxay inuu yahay nin nadiif ah uu ku soo baxay dawladda Soomaaliyana mar labaad waa u hambalyeynaynaa kulligiina guuleysta waa mahadsantihiin.